magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee sida weyn looga ciidey munaasabada Ciid ul Adha iyadoo boqolaal dadweyne ay isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee salaada lagu tukanayay mas'uuliyiinta maamul goboleedka Jubaland ayaa boqolaal dadweyne kula tukaday dhowr goobood oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Midoobe oo ka mid ah mas'uuliyiintii shacabka la tukaday isla markaasina ku tukaday xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka Jubaland ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha dhinaca dhulalka isagoona ummadda muslimiinta oo ugu hambalyeeyay munaasabadda Ciid ul Adha Maxamed Qaasim Cali Waxar telefishinka caalamiga ee Saab magaalada Kismaayo